mala ninkan magac baa u sameynaysaan hadda magac u sameynaysaan u sii wadaan aan u odhan lahaa mas-uuliyadda uu madaxweynaha kula hadlaya waa maxay mas-uuliyadda uu ku hadlaya uu dalka ugu hadlaya waa maxay awlaad ay ku tabacday dad oy dad ku tabceen weynayay ahayd markii ciidamada booliska gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka dareen ciriyo xadhiga wariya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa weeyaan wax aragtiya ee wax cadayna oo dadka yiri waa probability wuxuu ka hadlay maaha wuxuu ka hadlay wax u gaar ah oo isagu yiri waa soo ta arkay wuxuu yiri kaliya taa shakhsiyadaas waa baadariyad sida uu ognayna waxa ku qoranta wikipedia-hiisa taasna xaq buu leeyahay inuu sheego qofka posti facebook-iisana xaq buu leeyahay inuu wixii kasta ee aragtidiisa kaga hadlo taana xeer baa jira dastuur iyo oo labada goolaba soo maray oo sunna ah oo Soomaaliland yaalla waana ka maanta halkan anigu aan kaga hadlayo ana awoodaysiiyey Cabdimaalik hadii taa lagu haysto waxay noqonaysaa in anigana tan maanta ka hadlay lagu qabsado oo Britola laga yeero maxkamadda waa talabaad hadii ay madaxweynuhu u hayo iyo xukuumadu xeerar kale oo isaga xanibaya oo aanan anagu ogeyn oo mar dambe soo baxay oo aan soo gaarin sunnaha sharciga maxkamadda waa wax u gaar ah taasi laakiin waxaan ognahay anagu inuu Cabdimaalik ka hadlay probability-giisa taana fikirkiisa tahay xaqna uu u leeyahay madaxweynahana waxaan si sharaf lagu codsanaynaa oo karaamo lagu codsanaa madaxweynihii dalka waa madaxweynihii qaranka qof kastana isagaa ka mas-uula inuu madaxweynuhu eego oo dib ugu noqdo golaha dastuurka ee qaranka ay wax soo ansixiyeen Muuse Coldoon iyo hawshan baryahan ba ku jirtay waddanka waxaa leeyahay horta hadaan ku horeeyo ta ku jirtay waddanka laga hadlayo jaamacadan iyo iskuulka waddanka waxaa loo doortay xukuumad xukuumaddu iyada ka mas-uula waddanka iyadaan aynu u dhiibanay wixii dhib ku keenaya ama ha noqoto dadkan la sheegayo ama ha noqoto cid kale oo joogta ama ha noqoto dadku cadowa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay cid kasta ha noqoto ay gacan ku qabato bira taasu waa qodobka koowaad ayagaa ka mas-uula waddankan qiyaamana ayaga lagala xisaabtamaya Muuse Coldoon waxaan leedahay xukuumaddu waa shacab qofka shacabka ahina wixii uu arkay ee uu sheegay ee jira in qofka lagu ciqaabo maaha wixii jira in qofka lagu ciqaabo maaha mala ninkan magac baa u sameynaysaan hadda magac u sameynaysaan u sii wadaan aan u odhan lahaa haddii kale shal maanta aan maqlay maxay baa lagala baxay ma dheeraa lagala baxay meelaha war maxaa ninku waa nin shiciba oo maaha in waxaan wax weyn laga dhigo anigu waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda waxaan u soo jeedinayaa arrinka isaga ah bartaha lagaga baxo ninkana xorriyadiisa loo sii celiyo waa nin shicibe anuu intaas ma odhan si dhexdhexaada loo baadho oo arrintan daraf laga hadlina si madax bannaan loo baadho mararka guddeera qaran loo saalo iminka hadii la booboqlo mudaharaado qof filim raygiisa dhiibto maanta odhan hadda la booqo marka waxu socon maayaan waxaan jeedinaa maarta in guddi marka loo baadho sharciga la geeyo oo baarlamaanka la geeyo oo laga doodo oo wasiirada khamiis loo geeyo oo si fiican wax ma garanaysay loo barantigo oy soo saarayaan ubaxa ninna ma jecla awlaaddiisa inuu meel xun ay galaan awlaad dhaqaale badan lagu bixiyo dhaqaale aad u badan oo maanta dhaqaalaha Hargeysa ugu badan lagu bixiyo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.